حتى وحان أركاي وسيرك مالية دولة إي في براس كان عشورك قال هيا إي في براس كان هل دور قفا نقدر أي عشور لي ويدنا يا ما كغرامات لي ويدنا يعني وحان كعما هاي ما أنت حبسي إذا حلق لي ومحوها هاي يعني إذا ما تبرن كده هدي هاي دي أمي سيدا فرهي وبحايين هدي دك عمنا هيا هدي قابك عشور تلوغان أو لا يا هاي عنشور على قاربه أو بابور شبغلة لسهرنا وراني جورجان لي حنكة هاي وارديان كا حق لي وجمال أنا ناني عنشور هذه ويدسين ملكيلي جورج راسد ملكيلي جورج تلفون له ودن سنة يا ودور في سوقنا يا وهرت مركو قاره يسبق قارن ده برلمان كا وصاق على الشرع أني ساني دي سوذن أي وسير وضع أما قف كلاه وضع والله قبته صحمة waxa intaas ka daran oo bariyahan aad iyo aad looga cabanaya kambiliyaal kambiliyaasha misal kuwa canshuurta qaado kala dad masaakiina nin waxaan arkay waardiya oo 150 waardiya habeenka ku qabto guri waardiyeynay oo la leeyahay canshuur laga raba oo baabuur shabaq leh la saarnay waraani gurgaan li waxaan ka ahay waardiyanka xaq li ugu maleeyna aniga cashuur aad weydiisiin milkiilihii guriga raadsan milkiilihii guriga telefoonada u dinsanaya oo adoorkiisa u galaya marka dadkii shacabka ahaa ee xogsistada ahaa ayaa sidaas loo dhiba aniga gurigeyga li ugu yimid ayadoo cashuur raadinay guriga aan deganahay waa ijaar waa dadka iska la qurbahay jira qaar wadanka ay joogaan waa guri waliba dhaxal ah marka xaq liigu ma leh aniga in lii weydiiyo inay raasidaan waayo milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka meel walba uu yaalaa magacaydiisa gurigan sabarlaagaati waayo waa in ay raasidaan ee aanan dadka degan ee ijaarreyda aan la kambaniyaasha canshuurta aruurinayo annaga dawlad qaan gaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu sameynayay ayaana kambani qof shaqsi aad leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bangigiisa hoos horta ku dhaco kadibna dawladda barsoomaaliyeeda aad u shubo ayadan taasna sharci darro waa marka gudoomiye howlo badana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo in baarlamaankan oo muxuu ahaa ka doodo muxuu ahaa aad iyo aad ay muhiim u tahay mudul gudoomiye waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahaa ay dhibaato badan ka dhacday haddii hay'adaha amniga sidaas faraha ay u baxayeen haddii dadka ay cabanayaan haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahaa hadda waxaan arkay wasiirka maaliyadda oo leh in fi balas kan canshuurka qaadaya in fi balas kan hal dollar qofaan u diri ayaa canshuur lii weydinaya ama qaramaad lii weydinaya aniga maxay tahay taa macnaheed waxaa la rabaa inaan u ekaano dawladda inaan u ekaano NGO uu sii yimid inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jira oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala ka saay waa inaan u ekaano aad aad u maasan shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.